دابا قيبتنا قيبتها فرات وركب على دين عبد الانسيادة عالم كورن ومارسوس دحجير باتكي دي لباتن لاتن يلا بي هيا دا عفمات كدونك هو ايا شكتي ان اي قرسي سي حرون تا لغا بشينك وين اي لغا صور شوان نافتا اما نقص كي اكسجين كي مغالا دا مقدشي اي دالك سوماليا وقد ما انتي وحال هيا دا دي وول هيلث اوغنسيشن اي هو لو سو قابيو وحي شكتي مغالا دا مقدشو اي كمن غدون تي كمن غدون دور مغالا او قرسي وريسي لقرسي مشي ندان ايا دا والله شاقا اي مغالا ينكار قيسا بقرو ويا كوكال لقرسي لكن سي مغالا مقدشي اي نغانا سا كي لبا ama saddexaad sida uu sheegay Dr. Manoor Rahman Malik oo wakiilka hay'adda u qaabilsan hawlgalka Soomaaliya waxaana sheegay in arrintan ay caawinayso in laga hortago neefta marka dadka qabsato in loo waayo waxyaalo ay neefta laga fujiyo iyo sidoo kale mashiinada oxygen-ka ayagoo sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya halka dagaal soo tamarka waxa la dhinaca Cabdi Maxamed caalamka dhan ee Mareykanka ayaa isaguna waxay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen markale sarkaal ka tirsan in aysan haatan ku degdegaynin inay arrinta Soomaaliland ay dhex galaan isla markaana ay arrimo aqoonsi kala hadlaan waxay sheegeen arrintaas ay ugu goleeyeen kadib markay ogaadeen in arrintaas ay soo dadji karto in dalka Soomaaliya uu gobol gool u kala googo taas oo ay ka digeen inay keenin karto in qabaail badan oo raadinaya ayaguna ay yiraahdeen taageero dhinaca aqoonsiga ay yimaadaan waxda arimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa markii ku cilisay inay taageersan tahay qorshaha loo yaqaan the single Somalia policy ama siyaasadda kaliya ee soolanaha ee Soomaaliya iyagoo sheegay in ay ku qanacsan yihiin in ay Soomaaliland ay ka jirto xasilooni badankeeda laakiin si aysan haba yaraatay haddeerta ka hadli karin arimahaasi madaxweynaha Soomaaliland Musabbiixi ayaa waxa uu joogaa dalka Mareykanka isagoo dhowr jeer ka dalbaday inay arintaasi ay sameeyaan kursi horeysay ayaa waxda arimaha afrika u qaabilsan ama kuxigeenka moli fi iyo saraakiil kale waxay sheegeen inaysan haba yaraatay inaysan hadda qorshaha ugu jirin inay Soomaaliland ay heshiis la galaan laakiin si mar walba ay waxa ay kala shaqaynayay tahay in lagu shaqeeyo siyaasada single somali policy ay u bixiyeen mid kale sarkaal isaguna la hadlay wargeyska the foreign policy ayaa waxa uu sheegay in dawladda dalka mareykanku ay ogaatay inay tani tahay talaabo xadgudub ku noqon karta ay yiraahdeen siyaasadaha midowga afrika waxay ku hawlan yihiin inay ka talaabsadaan midowga afrika iyo gobolka ay ka soo jeedaan iyagoo isku dayay inay washington ay siiso waxaanay ka heli karin gudaha waxaa sidaas wargeyska the foreign policy uu sheegay dulmaasi sa hore oo mareykanka oo isaguna khabiir ku arimaha wuxuuna sheegay inay taasi tahay tan laga wado in dowladda dalka mareykanku ay ka shakisan tahay in maamulo badan ay gooni goos raadiyaan dhowr jir ayaa dadka soomaaliyeed ee arimaha baaritaanada ku sameeyay waxay sheegeen in maamulada puntland iyo jubbaland iyaguna ay u dhitinayeen barihii ugu dambeysay oo dhan inay go'aan haddii ay markaasi soomaaliland go'do mar badan wayba ku hanjabeen arrintaasi iyadoo la sheegay xataa dastuurka puntland in uu markaasi u ogolaanayo ama iyagu isku ogolaadeen arintaasi ayaa la yiri halka meel socotaan wararka wala dhinaca Cabdi Maxamed ee dalkii Liibiya oo isaguna kala xidhnaa barii ugu dambeeyay muddo 3 toddobaad ku dhawaad ah aysan diyaarada u kala duulin dhinaca galbeedka iyo koonfurta dalka ayaa ugu dambeyntii garoonka diyaarada ee Matika International Airport ee magaalada Tripoli waxaa loo ogolaaday in diyaarado ku socda magaalooyinka Tobruk, Labraq iyo Benina ee galbeedka bariga dalkaasi inay duulaan dalka ayaa bari iyo wuxuu kala xidhaa galbeed aan dhaho waxaana la sheegay in garoonka Demisrata sabuna sidoo kale uu ku dhawaaqay in ay diyaarada afriqiya ee dalkaasi Liibiya ay duulmaan sameeyaan doonto arinta ayaa timid kadib markii ay dalkaasi uu soo kala dhaxmay khilaaf kalkii laba ra'iisul wasaare lagaga kala dhawaaqay Fatim Bashaq ayaa waxa uu sheegay in uu noqday ra'iisul wasaaraha bishii Maarso horantii halka Cabdul Xamiid Tepepe sabuna uu sheegay inuu isagu yahay ra'iisul wasaaraha xaq ah markana uu san ogolayn talaabooyin noocaas ah ayale dalka masar shirki ka soconaya magaalada sharm sheikh ay u dhaxeeyay saddexda dal ee ayagu bariga dhexe ku wada yaala israa'il isku tag imaaraadka carabta iyo masar ayaa waxa la sheegay in lagaga wada hadlay arrimo waaweyn oo ka mid tahay waxa laga yeelayo waxa loogu yeeray labada dal oo ayagu riixayay masarna ka doonayay in ay go'aan ka gaadho in ay la dirto ama laga hortago baa la yiri dhaqdhaqaaqyada ay wado Iran iyo reer galbeedku gaar ahaan markii la ogaaday xuquuq ku saabsan ciidamada awoodda badan ee kacaanka ilaalada wadaadada ee dalkaasi laga qaaday doono cunaqabateynta Mareykanka ayaa waxa la sheegay inay soo gudbiyeen warbixintii ugu dambeysay ee doonayaan talaabooyinka cunaqabateynta mid iyo mid looga qaadi doono wadaadada Iran iyo ciidankooda waxaana la sheegay in shuruudda kaliya ay dowladda reer galbeedku ku xidhay ay tahay inay joojiyaan galangalkooda gobolka iyo sidoo kale tababarada lixaad kale siinayaan kooxaha waa ciidanka loo yaqaan ciidanka kacaanka
ama suuq waxa loo yaqaan the Iranian Iranis ama Iran Revolutionary Guard Corps ama IRGC. Waxa la sheegay in miiska argixisada oo dawladda dalka Mareykanka ay ku dartay laga saari doono. Dhanka kale waxa la sheegay in arrimaha kale ka wada hadlayna ay tahay ayaa leeyahay in dalalkana isku duma sarkaal u hadlay Israa'il oo ah ra'iisul kuxigeenka wasiirka arrimaha dibadda Aidan Rule ayaa waxa uu sheegay warbaahinta IPPC in wada hadalladu ay ahaayeen kuwa iyaga wanaagsan anaga iyo noo wanaagsanaayeen waayo waxaan ka wada hadalay in ay Mareykanka wada hadallo la kula jiraan Iran kuwaasoo khatar iyo halis nagu noqon kara waxaan sidoo kale ka wada hadalay si aan u saaxiibadayada gobolka u xaqiijin lahayn ama aan u sameyn lahayn cadawga guud aan wada leenahay oo ah Iran Iran dhanka kale waxa la sheegay in meesha lagu soo bandhigay doodka dhana Mareykanka iyo cara laga qabo dalalkan ayaa waxa aadka ugu caraysan yihiin ayaa la yiri in Iran la soo dhaweystay isla markaana wadamada kale geeska lagu faayay dhanka kale heshiis ayay kala saxiixdeen dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar waxaana uu ku kacay $2 billion waxaana uu noqon doonaa mid ay ku maalgashato Abu Dhabi ayaa la yiri bangiga ganacsiga ee dalka Masar ee the commercial international bank ee loo gaabiyay CIB oo sidaas waxa sheegay wargeyska Bloomberg ee dalka Mareykanka arrimaha dhaqaalaha qaada dhiga ma ogtahay in dadka reer Kenya ay ka cadeysan yihiin inaysan aqoonin xogta dhabta ciidamadooda ku leedahay Soomaaliya sidaasi waxaa ku waramaysa laanta Sawaaxiliga ee PPC da oo sheegtay in ay gabi ahaanba sir noqotay isla markaana aan la hubin ciidamada ku geeriyooday qaar ka mid ah qaraabada askarti ugu dambeeyay ku leedahay halkaas oo ka mid yahay askari lagu magacaabo Johnson Ole Kiapo ayaa waxa la sheegay in ay aad uga cadeysan yihiin in xitaa qarax lagu dilay dadkii dhintay aysan dawladdu u tacsiyeen dawladda Kenya ayaa la sheegay inay qarisay dhamaan askarti dhimaatay xogtooda iyo taariikhdooda sidoo kale waxa la sheegtay inaysan u tacsiyeen dadka Kenya ayaa cara weyn ka qaaday kadib markay baraha bulshada ku arkeen in dawladda Mareykanka ay u tacsiyeen soo askarti ku leedahay todobaadkan hore dalka Soomaaliya kuwaas oo miina lala eegtay balse dawladdoodu aysan kaba waxaa la amsiyay in ku dhawaad 1000 askari ama ka badan oo ciidamada dalkaasi ay geeriyoodeen ama boqolaal ay geeriyoodeen magaalada Eelcad deegaanka Eelcad ayaa la amsiyay in 2017kii ugu yaraan 200 oo askari ay ku geeriyoodeen mid ka mid ah dadka eheladooda lala yahay isla markaana askarta ugu dambeeyay u dhintay ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aad looga yaabay in aysan dawladdu aysan lahayn qorshe ay ku soo celiso ciidankeeda qaar ka mid ah dadkaas ayaa waxay doonayaan in ciidamada dalka soo celiyo iyagoo sheegay in xitaa Mareykanka quwad weyn ahayd ee ciidankooda Soomaaliya ka qaateen si adeerada soo celiyo laakiin Kenya ayaa qorshe ka duwan ka kale Kenya ayaa ku soo gashay hawlgal sharci darro ah oo loo yaqaan Linda Inch oo duulaanka Ruushka ku hayo Ukraine oo kala ah dalkaasi hagaag dowladna qimaare wararka kale oo cala dhinaca siyaasadda qisooyinka iyo wararka todobaadkan xisaale waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad oo ka soo noqday dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa shir uu ku qabtay xalay magaalada Dimashq wuxuu sheegay in ay yuhuuddu doonayso in ay kristaanka gobolka degan oo dhan ay rarto wasiisadii ugu yaab kabadneyd wuxuu sheegay inuu ogaaday xogta ku saabsan in Israa'il dawladda Israa'il ay doonayso inay rarto oo ay barakiciso dadka kristaanka shir uu qabtay kaniisadaha oo ugu qabtay magaalada Dimashq ayuu sheegay in ay dadka kristaanka ee gobolka degan ay gobolka wax ku leeyihiin balse aysan marti ahayn laakiin wuxuu sheegay si ayagu u noqdaan dadka minoritiyada ah ee tirada yar ee gobolka ku dhaqan inay doonayaan in kristaanku ay ka barakacaan wakaaladda wararka Siriya ee loo yaqaan the Syrian Arab News Agency Sana ayaa saasi ku soo warantay waxaana sheegtay in qudbada dalkaas uu ka jeediyay ahayd tii ugu yaab kubadneed ee markaasi uu jeediyo sarkaal sare dhanka kale dowladda qaranka madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay goorta uu isticmaali doono hubka nuugyarka isagoo gursi resort afayeenkiisa ayaa waxa uu sheegay inaysan meesha ka saari karin inaysan isticmaali doono hubka nuugyarka laakiin madaxweynaha Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu kaliya uu dhageystay fahanka ku aadan xilliga ay tahay inay haboonta in hubka nuugyarka la rido wahadi ayuu yiri aan ogaano in dawladaha reer galbeedka iyo walaacooda ku aadan jiritaanka dalkan mada ay khatar geliyaan hadii halis aanu dareenno waridana buurka nuugyarka taasi waxa weeye ayuu yiri waa waxa hubka nuugyarka u haysano hadii aan aragno in jiritaanka Russia ay noqotay mid la geliyay hadal madaxweyne Putin wuxuu amar ku bixi doonaa isticmaalka hubka nuugyarka daran tan ayaa waxay noqon kartaa baa leeyahay halista ugu badan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gursi horeysay sheegay in oo ay u badan tahay in madaxweynaha dalka Russia si ay dawladda dalkaasi Ukraine isku dhiibto inuu hub ku furo nuugyara waa sheekadii markii hore ku saabsan inuu ka dhigay biology iyo nooca kimikada ee gumaca aysan ku jirin markaasi saliida dhinaca wax aad u gumaada uu isticmaali karaa madaxweynaha Falastiin
وحاو أسوقنا كهضي عرين أجمعين جودة ما هي الصومالي وآدوا هذا الهسي إسلام كانه أي آدي آد ووريره وأهيد عرين إن قف صومالية وشجعي إن دلال كم إذا دلال ك إن عرب ك أي صومالي الروب ككدودة خرطة بركة ورئيسة أنت أنا غرب حنتينجري عرين ت إن ضرورها هي الروب ك اللي الدودو وحصورة قلمتها وحصد عمتها خنتي تذكر فري ميديا كحران حملا يا سنت كان سنت كي هور دمات كيس عمق لسين دولة دلك اسكت جي مرات كعرب تور بحنا كدي يعني أو أي ضرورة أي كش بس يرب أي معمرة أي قصة ما يسي نور صحراء أي كدي يسي دلك لبس أنا كور نور بحنا دي يعني وكل شيء ده قصة بس يعني أصلا ضرورة رابع سمي أياد أجيدين أما يعني يعني أو ده قام قصة ما يسي وحمر كاتشرة قلب كان تيار عطرانيس كي قلب كان إلكترونيك ee ola isticmaalo hadaf oo heer kul aad u badan ayaa waxay keenaan in ay daruuraha marka qaar kood ay ka goojisiyaan ama ka markaas gudliyaan si kale marka hadalka loo dhigo waxa kale oo jirta dalka Ethiopia dhowr jeer inay arintaas ka cawdeen haddii aad u fiiriso dhowr jeer ayay waxa uga cawdeen dalal sheeyaa inay isku dayaan inay sameeyaan inay duudaan daruuraha soo socda daruuraha markaas qaabka ay yihiin ruux halka dhow ayay joogan cirkana way ka soo go'an yihiin in badan marka diyaaradu haa dadka raaca ayaa arkay markaas uu kacdo diyaaradu markaas uu kacdo taqada ay kacdaba diyaaradu ila shan kun oo feed markay socoto ayay daruuraha la gaaray qaar kood halka qaar kood 4 kun 3 kun oo feed lagu gaaro saadraatid daruur horta marka oreysaba iskuma diidana in wax rabaaniya yihiin oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala sameeyay laakiin teknolojiyadan hadeerto waxyaalo badan ayay bedeleen madaxweynaha dalka Falastiin hadaba ayaa waxa uu ku eedeeyay Israa'il in ay noqotay ayaa waxay inay noqoto Israa'il tan maamusha ayuu biyaha dibadda nooga yimaada iyo ku gudaha nooga yimaada kor iyo dhulka buuxa waxa way ku cirka iyo ku dhulka hoosta jiray wuxuuna sheegay iyadoo soo munaasabada maalinta biyaha adduunka ku soo baxay qudbadiisa in ay u muuqato ayuu yiri in dawladda dalkaasi ay go'aansatay inay ciriiri geliso oo meel walba naga ciriiri geliso kana dhibaato aad iyo aad u xoogan ay noogaysato ayuu sheegay wuxuu sheegay biyaha iyaga kuwa dhulka yaala waa wixii wabiyada iyo hadeertaba de yaala waxa xada oo bilal qaysta oo tuugaysta yahuuda isla markaana wayna cun qabanteen kuwa dhulka ka ku cirka ka yimaadana ayada shabata isla markaana duugta ayuu sheegay wuxuu sheegay in ay adduunku ay ka soo gaaraan dalkaasi dawasho qiimaha badan hadartan war degdeg ah ayaan ku soo gabagabeynayaa ruushka ayaa sheegay in ay ciidamada ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah oo dalalka reer galbeedku ay sheegeen inay keenin doonaan dalka Poland ay ka dhigan tahay ama la keenin doono ay yihiin dalalka kale ee Poland iyo kuwa kale Baltica inay tahay dhawaaq lagu dhawaaqay dagaal toos ah oo dhexmara iyaga iyo NATO ruushka ayaa sheegay inay taasi noqon doonto dagaal toos ah oo iyaga iyo dhexmara kaashan burta NATO isla markaana waxay ka digeen inay talaabada halkaas ka dhala doonto aysan ayagu dhawt ka wakiil noqon doonin intana waxay ku dareen inay noqon doonto arin dhigay faray ka dhici doonto waa markii guureysay ruushku ku dhawaaqay inay iyaga iyo NATO isdili doona intaas ku soo jiray maana